qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadkii uqaasha ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigabo ayaa ugu horeyn babaaq nabadeed u diray beelaha dirirta colaadeed ku dhexmartay deegaanka Ceelefweyn iyo deegaanada hoos yimaada waxayna ugu baaqeen beelahaas ay colaadu ku soo noqnoqotay inay joojiyaan dagaalka si xal waara looga gaaro xaaladda colaadeed ee soo noqnoqonaysa waxayna dhanka kale madax dhaqameedkani ilaahay uga bariyeen colaadda Ceelefweyn in ilaahay ka dulqaado dadka deegaanadaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa nabadgelyada beelaha isku haya dhidin ilaa Ceelefweyn ayaanu waxaanu leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arrintaa qaboojiyaan oo dhulka dhigaan waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay nabadgelyada daraaddeed inay hawsha dhulka dhigaan ka halka kan waxaanu isugu nimi beesha daarood cid si kasta loogu kala batee waxaanu u qabannay shir xaafadeedkan beelaha isku leenaya Ceelefweyn iyo eeriyadeeda ee dhowrka toor dhacay dagaalka dhacay ee joogsan waayey waxaanu leenahay war dagaalka la joojiyo ilaahay baanu idinku dhaarinay joojiya rag waayeela iyo wax garadaba waa leedihiin waanu sii dayayno beelaha isku leenaya oo xigtada ah oo aanuna aanu xigtada leenahay oo isku beesha nahay oo isku dagaanka Ceyrigabo nahay waxaanu ka sii dayaynaa baaq waana idiin ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay haddaa taqaaniin waqtigii rabadaan foodayru ku haysaynu ku jirnaa dagaalkaa joojiya oo ninkii dhintay nimayo soo noolaan maayo waxaa nool badbaadiya oo malaha markii saddexaad iyo markii afraadba markii saddexaad ah dagaal waxa layidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhi dhibaatadu waxay leedahay hawl badan wax badan bay leedahay waxaanu idin leenahay oo idin leenahay dad islaam haddaa tihiin islaam baynu nahay dad islaam haddaa tihiin nabadgelyada danbaa idinku ku jirtaa annagana waa noogu jirtaa idinkana waa idinku jirtaa allihiin hadduu alla yahay ilaahay taqaaniin waxa weeyaan shaqaaqada ku afshara inta ay iminka marayso baanu ku celcelinaynaa uqaal iyo guurtiba waxaanu ku celcelinaynaa oo idinku aabihinaynaa ilaahay haddaa taqaaniin rabshada ha lagu afjaro libidka ay maanta marayso waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa oo arrintaa insha allahu tacaala sida ugu mugga iyo laxaadka badan beelaha dee loogu soo dabaalaa nabadda oo loogala qayb qaataa ama lagu xoogaa oo lagu khasbaa inayo labada beelood ee dirirtoodu soo noqnoqotay ee madaalaanka noqotay waxaa lagu aabinayaa inay joojiyaan dirirta oo ay dib isugu noqdaan oo nin walba jeebkiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa uu geysanayo uu dib u eego weeyaan taas waa qodob qodobka labaad waxaan u jeedinayaa maamulka Soomaaliland inay wax ka qabtaan baa la rabaa oo ay nabadgelyada gacanta ku qabtaan waxay haddaanu lahay beeshii awal harti baa dhaboono jirnay maanta daarood baanu lahay oo aan xabadi ka baqnayn wixii gobol Sanaag joogay wixii wax garanayay halka baanu ku dhannahay waxaanuna aad iyo aad uga xunnahay dadka deriska aanu nahay oo halkaa jooga oo isku leynaya aad iyo aad baan uga xunnahay waxaana la yaab leh hadda sanad bay socotay sanadka waxay u soo afjarbi weyday labada reer oo walaalaha oo wada degan sababtay u soo afjarbi weyday oo u dhammaan weyday waa la yaabannahay waxaanu isleenahay iyaga bahashu waa ka shishaysaaba beesho beeshii daarood weyne ah halka waxaanu iskugu nimi inaanu baaq nabadeed u jeedino oo saddex geesa kow waxaanu u jeedinaynaa beelaha dhibaatadu dhex martay ee dulku dhex maray ee xaaladdu weli taagan tahay inay joojiyaan wixii dhintay iyo wixii dhaawacana ilaahay u booga dhawe wixii dhintan ilaahay samriyo iimaan ka siiyo waxaanu ku celcelinaynaa joojiya dagaalka nabadda qaata dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho reer sool waxaan ugu baaqayaa inankeennii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya hawshaasi ilagay inoo taa laba saacadood baynu u soo soconnaa fadhi inooma yaal xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo adag inay qaado inagana fadhi inooma yaal inaynu soconno haddaynu reer Sanaag inteenna kala nahay
كل ما تكحل تشوتشي وحبال يشتاق يا وسلام على الدار ومقع الدار وهدر كل الله يسألك تشوكتها وحنو قلت إن أنا هدر وحي كدم بيا أنا هوشا قعنت كوكبنا أو تقنا أو عدي نسكوك هاي قرب تاكتما هاي عدي خلبا أي مقرنسا بيالها إدماشا نسكوك هاي أنا إن بدن بانو يدين نمي إن بدن بانو يدين وعديني إن بدن بانو يدين لهادرني سيدا وضياشا قيبتوث شيغين وحنو بلنقا دينا إن آنو بيشي نبدد ديدة آنو سكوك تقنو قرآن كان نوبانينا إيو حديث النبي صلى الله وسلم عليه واحد ناو عيسى رواكي قرب هاقا وحنو ليه دا كالتشوكي حكومتنا وحلانا هاي ورملاو حدن ملاو حدن بيدو كونو قطي اول ما وحدو رجرتين عالم كو حنو كيمين انا نبد لما دي مجر توارك تان عيلف وين باو حكا قبو ويدين عيلف وين باو حكا قبو ويدين تاس تاس تانا وحلايا حكومة دي حكومة دي انت عيلف وين عالم كإلهي ما نخبري انا وحما يبين ايساني لما دي مجر تو هدي عارة عيلف وين حكا قبو بلا حكتدا قالكا ويل يو قرديس يو ويل يو بيه يو ويل يابتقيا اسكو هيا een elf queen soonihiisa isku haya ayaan baaq nabad soo jeedinayna Abdirahmaan Ahmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaab.